assalaamu calaykum. kama suulaya caalamku inuu weli naga yaabinayo, dadkuna waxay isku dayayaan inay ogaadaan siraha ku qarsoon waxyaabaha ka soo ifbaxaya ama ka soo muuqanaya daafaha dunidooda. waxaad arkaysaa waxyaabo fara badan, dawaahir iyo muuqaalo la yaab leh, waxyaabo cabsi leh, kuwa aad u xiiso badan oo naftu markay aragto ay la yaabayso, haddana culimmadu ay u waayeen wax ay ku fasiraan ama ay ku micneeyaan. horaan waxaa jiray waxyaabo fara badan oo ay dadku la yaabi jireen, markii ay arkaanna ay waxay ku micneeyaan ay garan waayaan. laakiin marka aqoontu faaftay, wax badan ayaa la fahmay, waxyaabo fara badan oo halxiraalo ahaana waa la xalliyey, iyadoo ay noqdeen waxyaabo iska caadiya. sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa, haddii shaygii la yaabka lahaa sababkiisa uu la yaabka u leeyahay la ogaado, la yaabkii ama la yaabiddii ayaa meesha ka baxda. idaa culima asabab batala alcajab ayay carabtu tiraahdaa. haddaba muuqaalkeennan maanta waxaan kuugu soo bandhigi doonaa meelo la yaab iyo amakaag leh, kuwaa oo ilaa hadda culimmada saynisyahanadu ay u waayeen wax ay ku macneeyaan ama ay ku fasiraan. ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. ka hor intaynan u gelinna sii taabo badhanka like. midka u horeeya, labada dhagax ee kala go'an. meel ka mida dhulalka boqortooyada sacuudi carabiya, meel 8 saacadood gaari looga socdo caasimadda waddankaasi, waxaa laga helaa meeshaasi dhagaxaan la yaab leh oo lagu magacaabo annasla. waxa ay sare jiraan ilaa 9 mitir, halka ballac ahaanna ay yihiin 8 mitir. iyadoo ay sidaa tahay, arrinka la yaab kale wuxuu yahay in dhagaxu uu u muuqdo sida in laba loo kala jaray, iyadoo la adeegsaday miinshaar aad u af badan, aadna u xajmi weyn. haddaba la yaabku wuxuu yahay intaasii dheer in dhagaxan kala go'an ee labada qayb u kala qaybsan, in aanu isku dhicin ama labada qayb aanay istaabanayn, sidoo kalena labada qayb aanay dhulka ku dhacaynin. waxaad moodaa inay celinaysa awood qarsoon. inkastoo arrintan ay micno u waayeen saynisyahanadu, haddaynu nahay muslimiin waxaynu aaminsannahay intani tahay awoodda rabbi subxaanahu wa tacaala. wax walba oo kowkabkeennan ama dunidan aan dul saarannahay ka dhacayana waxa ay ku dhacayaan amarkiisa iyo qadarkiisa, oo isaga ayaa u qoray una qadaray in wax weliba ay sidan u dhacaan, oo dhagaxani xitaa uu noqdo sidan. qaybta xigta waxay ku saabsan tahay darveysa. darveysa waxaa loogu yeeraa ama lagu magacaabaa bohol weyn oo ku taalla waddanka turkmanistan. waxa ayna huraysaa ama shidmaysaa muddo gaaraysa ilaa 40 sano si joogta ah. godkani ayaa ballac ahaan wuxuu la egyahay 69 mitir, halka hoos uu sii jiro 30 mitir. waxa ayna bohoshani ku taallaa saxaraha karakoom. waddanka turkmanistan ayaa kaalinta 4aad kaga jira marka la eego waddamada ay ka buuxaan ama uu ka buuxo gaaska dabiiciga ah. haddaba taarafas ayaa waxa ay dhacdaa ama ku taallaa dhexbartamaha halka laga hela gaaskan dabiiciga ah marka la joogo mandiqada aakhaal, waxayna waqooyi ahaan ka xigtaa ama ka fog tahay caasimadda waddankaasi ku dhowaad 270 kilomitir. caasimadda waddanka oo lagu magacaabo cashqaabaad. inkastoo arrintani ay tahay arrin la yaab leh, haddana raggii jiyolojiyiinta ahaa ama cilmiga dhulka iyo wixii ku saabsan ku takhasusay ee u dhashay Soofiyeedka ama ka tirsanaa ayaa waxa ay qodeen ceelal si markaa ay u raadiyaan gaas sanadii 1971. waxayna intii ay hawsha ku guda jireen ay heleen meel weyn oo duleesho oo dhulka hoostiisa ah. haddaba waxyaabihii ay sameeyeen waxaa ka mid ahaa in iyagoo ka cabsi qaba godkaasi shidaalka ka soo baxaya ay dab ku shideen, iyagoo aaminsanaa in gaasku uu dhowaan guban doono. balse nasiib xumo, sidii ay rabeen waxuma dhicin, oo gaaskii ilaa hadda ma guban. waxaa lagu naanaysaa ama loogu yeeraa meeshan la yaabka leh albaabkii jaxiimada. qaybteenna xigta, ileysyada ama iftiinka Haysdalen. ugu yaraan ama ku dhowaad habeen kasta, dadka deegaanka kuwa Haysdalen oo ka tirsan Norway waxa ay arkaan daahiro iyo arrin la yaab leh oo markaasi ay ku adkaatay culimmadu in ay fahmaan ama ay micneeyaan. marka la gaaro habeenkii, waxaa soo muuqanaya
eleesyo iyo iftiinno markaasi aad moodo inay qoobka ciyaar samaynayaan iyagoo ku dul ciyaaraya ama ka dul iftiimaya waadiga dushiisa, waxaana isbeddelaya qaabka eleesyada iyo iftiinnadu ay leeyihiin. haddana habeenka xiga iftiinnada ama eleesyada waa la weynaya. culimmadu aad bay daraasayn ugu bilaabeen iyo inay baaritaan ku sameeyaan laga soo bilaabo markii ay soo ifbaxeen eleesyadan markii ugu horreysay xilliyadii sodomeeyadii. haddaba dadka deegaanka ku ah waadiga ayaa waxa ay sheegeen ama ay markaasi ku fikireen dhowr arrimood oo ay ku macnaynayaan arrintan. waxay sheegeen in habeenkii haradu ay iftiinto, sidaa daraaddeed iftiinka ama eleyska ka baxaya harada ayaa qabanaya bay dhaheen cirka, iyadoo markaa khilaafka soko ee samada ay samaynayso iftiinno markaa wacwaclaynaya ama markaasi isbedbedelaya. aragti kale ayaa waxa ay odhanaysaa in haysdaalin ay ka buuxdo maadada kibriidka, sidaa daraaddeed marka maadada kibriidku ay la falgasho biyaha waxaa soo muuqanaya bay dhaheen dhimbilo ka soo muuqanaya dhanka hawada ama cirka. si kastoy ahaataba ilaa hadda looma hayo fasir wanaagsan ama sax midkaasi oo si mandiqa ama maangala u micnayn kara arrintan la yaab kale. muuqaalkeenna xiga wuxuu ku saabsan yahay harada Karashay. waxaa jiray meelo fara badan oo lagu bacrimiyo ama lagu sameeyo hubka nukliyeerka ay halista ah xilligii jamhuuriyadihii hantiwadaagga ahaa ee Soofiyeedka. in badan oo meelahaasi ka mid a aad bay u khatar iyo halis badan yihiin. haddaba mid ka mid ah meelaha u dhow meelaha lagu samayn jiray hubka nukliyeerka waa halkan lagu magacaabo ama haradan lagu magacaabo Karashay, midaasi oo dhacda mandiqada ama deegaanka lagu magacaabo Chelyabinsk oo ku taala waddanka Ruushka. haradan ayaa waxaa laga helaa ama lagu arkaa iftiinno iyo eleesyo la yaab leh oo aan lagu arkin meelaha kale. waana arrin aad u khatar badan inaad u geeriyoon karto ama ku dhiman karto saacad gudaheed haddii aad istaagto dhinaca ama hareeraha markaasi haradan. mandiqada ku hareeraysan harada Karashay waa mid ka iftiin badan ama ka shidmid badan sidii ay ahayd Chernobyl sanadii 1950. xilligaasi mid ka mid ah meelihii lagu kaydin jiray awoodda nukliyeerka ee Karashay ayaa qarax samaysay, waxaana ka dhashay qaraxa dhacay in 23,000 oo kiiloomitir oo halkaasiya ay ku faafeen waxyaabaha iftiimaya. si kastooy ahaataba digniin ayaa laga bixiyey deegaanka ay ku taalo haradan, haddana khatarteedu weli waa ay taagan tahay. muuqaalkeenna xiga waa duufaanada la yaabka iyo argagaxa leh ee aan dhammaadka lahayn. galbeedka waddanka Venezuela waxaa ka kacday duufaan xoog badan oo ka dulkacday webiga Catatumbo, midaasi oo ku dhowaatay ama sigtayba inaanay joogsan. duufaantan argagaxa iyo cabsida leh ayaa waxa ay bilaabataa maalin kasta marka saacadu tahay 1 saac oo habeennimo, waxa ayna joogto tahay ama ay soconaysaa muddo gaaraysa 10 saacadood. arrintan ayaana soo laalaabata sanadkiiba muddo 260 maalin ah. ilaa haddana ma jirto cid tafsiir saxa ka bixisay arrintani soo laalaabanaysa ee cabsida iyo argagaxa leh. aragtiyaha qaar ayaa waxa ay sheegayaan in waxyaabahan dhacaya ay xiriir la leeyihiin maadada lagu magacaabo uraniumka oo ah mid ka agdhow meelaha ay ka dhacayaan duufaanadan la yaabka leh, laakiinse saynisyahanadu ilaa hadda arrintaasi ma hubaan. aragtiyo kale ayaa waxa ay sheegayaan in arrinka sababkani duufaanta xoogga badani uu yahay in dabaylaha xoogga badan ee garaacaya buuraha Andes in ay haddana kadib isugu tagaan webi buura ka dulbuuxaan, intaa kadibna ay samaysmaan duufaanadan xoogga badan ee halaagaya wax kasta oo ay ka hor yimaadaan ama ay ka dul yimaadaan. si kastooy ahaataba arrintani way soo noqnoqotay, laakiin waxaa la yaab lahayd maalin ka mid ah sanadkii 2010 in ay duufaantii bilaabatay kadibna ay ku joogsatay waqtigii la garan jiray ee loo bartay ee caadada ahaa mid ka yar. muuqaalka xiga waa buurta Fotovara. Fotovara waxaa lagu magacaabaa oo kale ama ay qaadataa magaca Stonehenge Ruushka. waxa uuna makaankani qarsoodidu iyo cabsidu ay ku dheehan tahayba uu dhacaa halka lagu magacaabo Karelia. mandiqadan iyo deegaanka ku hareeraysanba waxa ay leeyihiin muuqaalo la yaab leh, geedo qallalan oo dhinac u jaleeca iyo qaybo dhagaxooyina oo u samaysan qaab la yaab leh. geedaha loo yaqaan sanuubarka ayaa halkani aad uga baxa oo da'dooda lagu qiyaasay 1 qarni ama 100 sano. waxa uuna markaasi sare joogoodu gaari karaa ilaa 1 mitir
halkani lagama helo oo ma joogaan xayawaano ama shimbiro. harooyinkuna waa kuwa aan la deganayn oo aan cidina imaan. nasiib xumo halxiralaha Fotovara ilaa hadda maysan xallin culimada saynis yahanada ama dadka aqoonta u leh. laakiinse waxaa jira sheeko baraley fara badan oo arrimahani laga sheego, oo waxaa ka mid ah in sixroolayaashu ay halkan imaan jireen kadibna ay markaasi ilaahay ku sheegyada caabudi jireen ay ugu gudbin jireen waxyaabaha ay ku caabudayaan ama ay u gowraci jireen. kuwa kale ayaa oranaya in halkani ay tahay halkii uu waqtigu ku joogsaday ama uu ku istaagay. sidoo kale aragtiyo kale ama sheeko xariiro kale ayaa oranaysa in halkani jinka iyo kuwa wax ugaarsada ee dhibaatada sameeya ay halkani ku nool yihiin, deegaanna ay u tahay. aragtiyo fara badan oo kala jaada ayaa jira, laakiin haddana ma jirto cid garanaysa micnaha dhabta ah ee makaankan iyo booskani leeyahay. muuqaalkeena xiga dhagaxyada kubadda camal u samaysan ee Costa Rica. laga soo bilaabo sodoomiyadii qarnigii tegay, dad musaafiriina ayaa waxa ay bilaabeen in ay helaan dhagaxyo u samaysan sida kubadda oo kale, kuwa oo la yaab leh oo laga helay xagalada qaar iyo meelaha qaar ee aan la marin oo ka mid ah ama ku taala waddanka Costa Rica. xajmiyada waxyaabahani ayaa waxa ay u dhaxeeyaan dhowr sentimitir ilaa dhowr mitir, waxa uuna culayska kan ugu badan uu gaarayaa 20 tan. dhagaxdan la yaab kale ee qaabkani u samaysan wareegga ah ayaa la yaab ku noqotay culimada sayniska, iyadoo la yaqaanay dhagaxdu inay ahaadaan kuwa aan sinayn ama markaasi sibsib aan ahayn, laakiin kuwan u samaysan sida kubadda ama ukunta oo kale. la yaab ayay ku noqdeen. dad fara badan ayaa aragtiyo ka dhiibtay. qaar ayaa sheegay in dadku ay sameeyeen oo ay tahay sheeko loogu talagalay, halka kuwa kalena ay ku micneeyeen arrimo kale. dad kalena waxa ay ku sheegeen in markaasi arrintani xiriir ay la leedahay duulaan dad hore ajnabi ah ay ku soo qaadeen halkani. si kastaba ha ahaatee, arrintani weli kama suulin inay tahay waxyaabaha aan la fasirin ama micnaha aan loo yeelin. muuqaalkeena xiga biyashubaha kirlaha shaydaanka. biyashubahan ayaa loo yeelay ama loogu yeeray magac qosol leh, magacaasi oo ah kirlaha ama jilmadda shaydaanka. biyashubahan ayaa noqday mid la yaab leh, waxa uuna ku yaalaa Minnesota. haddaba waxa la yaabka ka dhigay waxa ay tahay in laba qayb u qaybsan yahay. qayb ka mid ah biyaheedu halka ay aadaan waa la garanayaa, laakiin qaybta kale halka ay biyaheedu aadaan ama ay biyaha ku shubayso cid garanaysa haba yaraatee ma jirto. culimadu waxay isku dayeen inay ogaadaan ama ay halxiraalahani furaan, laakiin weli kumaanay guulaysan oo ilaa hadda arrintani waa ay taagan tahay. waxay isweydiinayaan halka biyuhu aadeen, inkastoo aragtiyaha qaar sheegayaan in biyuhu ay aadeen dhanka hoose ee dhulka, laakiin haddana waxaa jirta isku dayo fara badan oo saynisyahanadu sameeyeen, welina aanay ku guulaysan. waxaan soo gaarnay gabagabadii muuqaalkeena. meelahan aan soo qaadanay ee 8 ah, midkeeba adiga kaa yaabiyey, sidoo kalena ahaa kii kuugu xiisaha badnaa ama aad la yaabtay oo aad micno u weyday? waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena. waa inoo mar kale fi amaanillah. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.